kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka u diyaar garoobay inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Tiisa kale qodobada wararka ugu waaweynaa waqtigan waxaa ka mid ah wasiir Khadiija Maxamed Diiri oo lagu helay musuqmaasuq iyo wasaare qeyr arrintaasi ka carooday, madaxweyne Xaafi uu bedelay mowqifkiisa galmudug kuna wajahan magaalada Dhuuso Mareebso oo kaga qaybgalay xafladda caleen masaarka, Jabuuti oo soo faragelisay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland iyo madaxweyne Daniel Dalab culus hordhigay. Qodobada kale aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona sababta keentay in diyaarad laga lahaa waddanka Qatar ay joojiso duulimaadka Muqdisho. Waxaa kaloo qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed Cali Mahdi iyo Xasir Sheekh Maxamuud oo shir xasaas ah ku qabanaya Muqdisho. Al-Shabaabna waxay iskaga baxeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuma kale oo qayb ka ah dowladda federaalka oo dad ku wajahna gado ka celisay garoonka Muqdisho. Madaxweyne Farmaajan waxaa la siiyay talooyin muhiim ah oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Intaas waxaynu wararka kuwoodii ugu waaweynaa saaxiibyaal, waxaase ka hormari doonaa hordhaca qodobada daawateen faahfaahinta ayaan dulisaagu doona sheekada la xiriirta musuqa wasiir Khadiija. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiri waxaa lagu helay musuqmaasuq ku aaday in dhisme sharci darro ay ka wado gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee dalka Eastad ee Muqdisho. Dhismaha garoonka ayaa hadda meel gabagaba maraya, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in halkaas la dhigo cawska macmalka ah, waxaana sidoo kale xariga ka jiri doona madaxweynaha dalka oo garoonkani xariga ka jiri doona dib u dayactir lagu sameeyo. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri waxaa la sheegay in shaqsiyaad lacag ay ka qaadatay kuwaas oo dhisaya gudaha garoonka wax ka dhisa waa garoonka gudihiisa guryo ka dhisanaya. Sidoo kale xogtan hele waxay sheegaysaa in lacagahaasi ay ahaayeen kuwa akoonka Wasiir Khadiija lagu shubayna ku shubeen shaqsiyaad ganacsada. Ilaa xogogaal ayaa sidoo kale janaalkan YouTube-ka waxa uu sheegay inuu jiro isfaham hoose u dhexeeya Wasiir Khadiija Maxamed Diiri iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, taasoo fududeysay in shaqsiyaad isma gaar ay ka dhex sameystaan gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee dalka. Sheelay ayuuna wasaaraha Soomaaliya halkaas uu booqday. Qodobada kale waxaa qayb ka madaxweyne Xaafi waxa uu bedelay mowqifkiisa galmudug wuxuuna ku wajahay magaalada Dhuuso Mareebso oo kaga qaybgalay xafladda caleen masaarka madaxweyne Qorqor. Wararkii ugu dambeeyay ka helin halkaas waxay sheegayaan in qorshaha isbedelka Xaafi ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaaday lacag ah ay u ballanqaaday madaxweyne Xaafi. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal ugu gashay sidii loo soo xirigelin lahaa madaxweynihii hore galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaafi, kaasoo ka biyadiiday maamulka cusub ee galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xaafi uu ku wajahay magaalada Dhuuso Mareeb soo kaga qaybgalay xafladda caleen masaarka ee madaxweynaha la doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Qorqor ayaa wajahaya culaysyo kala duwan, inkastoo soo baxay macluumaad ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka siinayso sidii loo soo afjari lahaa qalalaasaha Qorqor uu wajahayo iyo weliba dhinacyada kasoo horjeeda. Xaaf ayaa hadda la sheegay in lagu qanciyey inuu tago Dhuuso Mareeb soo kaga qaybgalo xafladda caleen masaarka ee madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Shariif Sheekh Axmed Cali Mahdi iyo Xasan Sheekhna shir muhiim ayay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Shirkaas sidoo kale waxaa ka qaybgalaya beelaha Madulood Abgal. Madaxweynaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi ayaa abaabul shir muhiim ah oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta aqoonyahannada waxgaradka beelaha Madulood doonaya inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Channelkan YouTube-ka xulashada ayaa helay xog sheegaysa in saddexdaani madaxweyne ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, sidoo kale kulankaas uu ku weelinayay imaamka iyo odayaasha dhaqanka, isla markaana lagu qanciyay in shir muhiim ah oo lagu arrinsanayo guud ahaanba beesha iyo xaaladda dalka inay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxay noo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxayna noo sheegay inuu jiro shir muhiim ah oo beelaha Madulood. Kulankan waa mid degdeg ah, waxaa looga arrinsanayaa mustaqbalka dalka, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Madulood oo la hadlay Channelkeena. Imaamida iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona kuwaasoo la sheegay in aragti iyo fikir ay ku yeelan doonaan shirkan muhiimka ah oo odayaasha beelaha Madulood iyo weliba madaxdii hore ee dalka ay ku wada qaadan doonaan Muqdisho. Walaaca ugu badan la muujinaya ayaa waxa ay tahay in xaaladda doorashada dalka oo badii hadda walaac badan laga muujinayo, Soomaaliya ayaa waxay gelaysaa marxalad kala guura, waxaana soconaya u diyaar garow doorasho. Inkastoo siyaasiyiinta qaarkood walaac badan ay ka muujinayaan qabsoomidda doorashada dalka 2022 waratan keentay in badii beelaha qaarkood iyo weliba siyaasiyiinta ugu tuunka weyn in ay hadda sameeyaan abaabul ka dhanaa dowladda.
Al-Shabaab waxa ay banaayeen degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubada Hoose dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadu ay ku wajahayeen halkaas ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa ka baxay ma ka dhaqaaqay deegaanka RR ee gobolka Jubada Hoose waxana saacadii la soo dhaafay la sheegay in howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka saraakiisha howlgalkaasi hoggaaminaysa ayaa waxa ay sheegay in deegaanka ku dhawdhow aagalira RR ee ururka Al-Shabaab halkaas iskaga baxay iyo guriba Jamaame kuwaas ay ka mid yihiin deegaanada kaabiga ku hayaan ciidanka dawladda waxa la sheegay in ciidamada dawladda ay hadda kaabiga ku hayaan deegaanka RR iyo Bangaani oo hoos gobolka Jubada Hoose waxna la soo sheegayaa in sidoo kale Al-Shabaab ay markii arkeen xuduudda ciidanka militaryga ay iskaga sii baxeen degmada Jamaame oo in muddo ay gacanta ku hayeen sida saraakiisha militaryga ay sheegayaan taliyaha guutada 12aad qaybta 43aad ee militaryga gaashaala sare maxamed badal xasan ayaa warbaahinta dawladda waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ciidamada dawladda ay gaari doonaan degmada Jamaame oo iskaga baxeen ururka Al-Shabaab taliyaha ayaa tilmaamay in howlgalkan ay sameyn doonaan ciidanka guutada 12aad qaybtooda 43aad iyo waliba guutooyinka kale ee 5aad iyo 16aad ee kumandooska dalka ay yihiin kuwo iskaga qayb waa kuwo lagu galay dagaalka ururka Al-Shabaab waxayna saraakiisha militarigu ay sheegeen rajo wanaagsan ay ka qabaan in ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame oo in muddo ay maamulayeen ururka Al-Shabaab Al-Shabaab wali dhankooda wali wax warar kama soo saarin ka bixitaanka iyo waliba sababta ay ugu baxeen degmada Jamaame halkaas la rumaysan yahay inuu ku yaalo saldhigii ugu weynaa ee Al-Shabaab in muddo ay gacanta ku hayeen dawladda federaalka Soomaaliya waxa la sheegay in 400 shacab ah oo ku wajahan degmooyin ka mid ah gobolkaasi gado ay ka celisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sida hadda xogtan aan ku helnay 400 ka mid ah shacabka ku nool gobolkaasi gado ayaa ku xayiran magaalada Muqdisho kuwaas oo maanta doonaya in Muqdisho ay ka baxaan asayshe loo diiday in garoonka diyaaradaha ay ka duulaan dhowr qof oo ka mid ah bulshadan ku xayiran magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan deegaanadooda waxaana sababta ay ku sheegeen in ay u saameeyay khilaafka dawladda federaalka ee Jubaland Nabadan Maxamed Xasan Aadan oo ka tirsan waxgaradka gobolkaasi gado ayaa jeneraalkeena u sheegay in asaga iyo 400 kale oo ay ka soo jeedaan ama ay ka yimaadeen degmooyin ka mid ah gobolkaasi gado ay u duulay rabeen loo sheegay inaysan jirin wax duulimaad oo ku saabsan gobolkaasi gado aniga waxaan Muqdisho u yimid caafimaad waxaana isla joognay dad badan oo ka yimid degmooyin ka mid ah gobolkaasi gado sida Baardheere, Doolow, Beled Xaawo iyo meelo badan waxayse soo gaartay xogta ah inaan ka bixi karin Muqdisho ayuu yiri Nabadoonkan oo la hadlay waxa uu sheegay in sababta ugu weyn arrintan ay tahay khilaafka dawladda iyo Jubaland dawladda Soomaaliya ayaa gobolkaasi gado waxay ku soo rogtay cunuqabateen dhanka duulimaadka waxana horey loo joojiyay diyaaradaha aadaya halkaas sidoo kale waxaa jiray soorsaag bareer lagu sameeyay xubno ka mid ah xilibanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya madaxweyne farmaajo waxaa la siiyay talooyin muhiim ah oo ku saabsan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi ee Shabeellaha Hoose xilibaan Axmed Macalle Fiiqi oo mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa talo u soo jeediyay madaxweyne farmaajo kadib weeraradii Al-Shabaab ee shalay ka geysan goobo dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Hoose Fiqi qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay madaxweyne farmaajo uu ka dalbaday in uu booqdo goobaha ay ciidamadu la wareegayaan sidoo kale la dirdirgeliyo dagaalka lagu jiro ururka Al-Shabaab madaxweyne farmaajo maadaama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sidaa tahay waxaan ka codsanaynaa inaa xoojiso dagaalka ma ahan wax la fiirsan karo weerarada argagixisada ah ay ka fulinayaan gobolada dalka sida Qoryoole, Eel Saliini, meelo ka mid ah Shabeellaha Hoose ayuu yiri Axmed Macalle Fiqi sidoo kale xilibaanka ayaa sheegay in suurtagal aysan ahayn maalin walba in Al-Shabaab ay ilaayeen askarta dawladda sidoo kale hub fara badan ay qaataan xiliban Axmed Macalle Fiqi ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyay in ciidamada uu sheegay inuu ku koobo keliya inuu adeegsado shakhsiyaad iyo waliba dana gaar ah laakiin aan loo adeegsan dagaalka Al-Shabaab suurtagal ma aha in ciidamada jooga dalka aysan qayb ka noqon dagaalka lagu jiro cadawga laakiin dawladdeenu waxa loo baahan yahay in ay qayb ka noqoto dagaalka lagu jiro kooxaha ka soo horjeeda dawladnimada mana ahan inaan fadhiga ku sugno ayuu yiri Axmed Macalle Fiiqi oo qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebook kadib weerarkii Al-Shabaab ee shalay ka geysteen Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah gaar ahaan deegaanada Qoryoole iyo Eel Saliini ee Shabaab shalay ay weereen
dawadaal warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysaan channel-kan YouTube ka xulashada wararka halka ayaan ku soo gabagabeynaya wixii kala wararka ku soo kordhay isla muuqaalada dambe ayaa aad ku daawadaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo wararkii maanta waan igantahay nabadgelyo.